مددي ساعد كل ويد أي دعود السعوتي طلابة طلابة يقضبضي لصومري يهير كستولة مريو وحا كم وقتي قدوميها محكمة دونا أي شاكتي ودي وح أمد أوضا فران أح إن مروال با صوماليا أي كوغولي ستي لغا بلاو وحا لغا بريلمينر أبتشاكشن كا ودي بدو دي أحيدو هرريسي إناني محكمة دي اختصاص اللهين لغو حجيو ومحكمة دي حكم كسو سارتي لبا كنت طبيعة طبعا لغو حجيو مي هلك خدكو كتشيح ميو بارا لالك ليرا وهي محكمة دي دي صوماليا سو تشيدين تيدي هلك لغا ميقايو أما لغا تشيحيانا قادتي lagu xajiyo doodahoodii ahaa xagga amniga iyo gobolka ayaa ay waxyeelaysa oo leeyri nabadgelyo darro ay keenin karta ma jirto ee lagu xajiyo in hore looga heshiyay ilaa 97-tankii ee laga heshiyay Soomaaliyana ka aamustay taana maxkamaddu tiri waxba kama jiraan muddadii burburku jiray waa maxkamaddu u qiimeysay Soomaaliya inaanay waqtiga garteeda naqsin karin marnaba nase ayna ka tanaasulin 2005 wixii ka dambeeyay iyo markii ka horeysay dawladda Soomaaliya jirtay marka geedi socodka dacwada iyo xukunka sida uu isu dabayaal marka aad u fiirsatid 100% Soomaaliya runahaanti waa ku guuleysatay coalition's line ka ayaa laga miiqay oo laga jeexay oo laba ah professional coalition's oo ka ay qaadatay maxkamaddu ah laakiin ay ku sameysay adjustment waxa boqol iyo marka 22,000 oo mayl oo square ah ayaa marka hadii si kalena loo dhigo 110 mayl ayaa 12 Kenya ay ka heleysa oo madaxa meel uu loogu galiyay si aanay wax maxkamaddu u bixisay serious cut off aanu u dhicin marka runtii u dhab gashana ama fikirkii ay ku diideen 4 garsoore ee kale waxa muuqanaysa in aynu mar walba xaq ku taagneyn laakiin maxkamaddu dan mooday dacwada badankeeda iyo badka badeed badankiisa in Soomaaliya ku guuleysato wax yar oo miiq ah oo aan weynayn oo marin ah oo ay adjustment ku sameysay adjustment kaas haddii uu qaadano luqadda qalaad waliba minor adjustment lagu sii macneeyay wax yar oo la yiri meel uu keenay madaxa uu geliyay si aanay maaragtay ay go'aanka ka soo baxay maxkamaddu oo uu noqdo wax dhamaan u cuntama 100% Soomaaliya waa guuleysatay geedi socodka qof kasto loo yara oo akhriya ama sharciga u dhaba gala waa uu fahmayaa meel walba dooda Soomaaliya in la qaadanayo ta Kenyana la diidayo meel walba dooda Soomaaliya inay tahay aasaaskii sharciga ahaa ta Kenyana ay maaragtay tahay mid aan sal iyo raad toona lahayn oo xaqiiq ku dhisnay aad iyo aad ugu faraxsanahay marka hore inaan soo dhaweyno go'aankii maxkamadda caalamiga ahaa ICJ go'aan dhalgal ah oo taariikh galshay ayuu noqday waxaan kaloo rabaa inaan idinka idin hambalyeeyo saraakiishiina garyaqaanadiina xafiiskayga ra'iisul wasaaraha tiinka uu hoggaaminayo abukaatayaasha Suleyman Yuusuf Garaad iyo walaalkay Faisal assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat runtii farxaday maanta ii tahay inaan tiimkii soo halgamay muddo badan hawshan ku soo jiray aan u mahadceliyo la'aantiin maanta meesha aan joogno ma gaarneen dadaal iyo karti iyo hufnaanta aad muujiseen aad ayaan ugu faraxsanahay aniga ku hadlaya magaca shacabka Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay hambalyo shacabka Soomaaliyeed oo idinku diirsaday hawsha baaxadda leh ee adag ee aad u qabateen waa soo dhaweynayaa waan ku faraxsanahay waan idin hambalyeynayaa waxaan sidoo kale rabaa inaan halkan shacabka Soomaaliyeed uga sheego muddo ayay arintan la soo jihadeeyeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed sidaan hore u sheegay gabadha iyo wiilka ku nool Gaarisa Jigjiga Jabuuti Hargeysa Muqdisho dhammaan hawsha aad wadaan way u hanqaltaagayeen wayna sugayeen guushan marka guul hal gobol ama laba gobol ay leedahay maahan waa guul ay leedahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ayna sugayeen ayna u damqanayeen marka saa darteed farxadan waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo idinkaga hambalyeeyo shacabka Soomaaliyeedna uga hambalyeeyo meel kasta ay joogaan walaalkeen engineer Saalax Allahu naxariisto oo ah engineerkii hawshan maanta qaybta laga hadlayay
dhigaha iyo loolka badda aad u yaqaanay oo contributionkii ugu fiicnaa xagga topografiyada qayb weyn ka soo qaatay. Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay usoo duceeya injineer Saalixi inuu Ilaahay Jannatul Firdaws siiyo. Wiilkiisana waxaan leeyahay mabruuk aabaha, sabar Allah naga siiyo, laakiin howl weyn ayuu qabtay Faysal. Marka sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo lawyaradeenna walaasheen Muna Sharmaan oo runtii hawshan bilowgeedii qayb libaaxa ku lahayd ilaa haddana ay daba taagneed, iyadana waa u mahadcelinayaa. Waxaan kaloo rabaa halkan, sida shacabka Soomaaliyeed ay ogyihiin, in xukuumaddan dowladdan dowladdii ka horreysay mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa aabihii geeyey kiiskaas maxkamadda caalamiga ah ee Heeg oo bilowgeedii isaga lahaa, waa uga mahadcelinaynaa maanta guusha lagu joogana isagaa hormuud u ahaa. Sidoo kale madaxweyneheena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo isagana maanta soo gaarsiiyey meesha guusha ay maanta taallo, isagana Ilaahay kasoo kamahadda isaga iskale, waa u mahadcelinaynaa. Dowladdii kumeelgaarkeeda uu hogaaminayay madaxweyne Sheekh Shariif iyo baarlamaankiisa oo runtii qayb lixaadla kasoo qaatay hawshan, sidoo kale ayaan rabaa iyagana inaan u mahadceliyo. Sidoo kale dadkii kasoo qayb qaatay ay ku jirto wasiiradeennii hore Fawziya Xaji Aadan, iyadana waa u mahadcelinayaa. Marka hadde intii aan ka tagana waxaan leeyahay waa mahadsantiin aan leeyahay. Ra'iisul Wasaare, aad la socotay Ra'iisul Wasaare Xuseenkan uu sharxay kiiska badda Soomaaliya, xukunkii shalay soo baxay wuxuu gabagabeeyey geesocodkii dheeraa oo tirada badnaa iyo juhdiga badan la geliyey ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan iyo hoggaankeeda ay kasoo wada qayb qaateen. Wuxuuna tusaale dhab ah u yahay kartida iyo mataqaanaa awoodda dadka Soomaaliyeed ee hoggaankiisa ku jirta oo uguna jirta inay ilaaliyaan difaacida qarannimada iyo sovereignty-ga Soomaaliya qaybaheeda kala duwan, ama dhulha ahaato, ama badaha ahaato, ama cirha ahaato, oo ka hor imaaneysa markastana si xooliyan u jiireysa qof kastoo damac ka galo in awoodda Soomaaliya iyo dhulbadeedkeeda iyo cirkeeda dhulkeeda guri ka galo inuu qaato. Xukunkii shalay soo baxay Ra'iisul Wasaare Xuseenka si fiican u sharxay qaabka uu u soo baxay guushii inta badan Soomaaliya raacday, laakiin qaabkii leynka baseline loo sameeyey, ama markii baseline la sameeyey base point sax leedahay jiro la sameeyo, maxkamaddu jurisprudence-geedii ahaa in ay raacdo equidistance leynka oo muddada dheer xukunada ay soo saaraysay practice oo ahaa way ka beertay, inay ka beertana jurisprudence-gii practice-ka iyo xeerarka UNCLOS ay ku dhisan yihiin iyo ruuliska maxkamaddii wuxuu dhan wax taageeraya maysan hayn inay ka leexato oo departure-ka gelisay leynka equidistance-gu. Marka eegtid qoraaladii iyo xukunadii hore usoo saari jirtay iyo judges-ka ka hor yimid xukunka qaabka leynka loo jeexayo, dhammaantood waxay tusayaan moogtahay practice cusub oo maxkamaddu hadda ay sameysay oo la xiriirsan in leynkii adjustment lagu sameeyo. Waa wax hadda case Soomaaliya hadda ku cusub yahay, jurisprudence cusub bilaabmay weeye. Duruufta ay ku kaliftay inay codsigii applicationadeena ku jiray oo la xiriirsanaa in aan equidistance qaabkan lagu jeexayo Soomaaliya gudbisay inay ka leexato, waxa ku kalifaya macnaha iyadu waxay u bixisay si Ra'iisul Wasaare Xuseenka sharci serious cut wax laho oo meeshan Kenya badii baa ka xirmanaysa duruufa noocaas oo kaleeta. Marka dooda Soomaaliya ay geysatay hadda xukunka waa soo baxay, xukunkana wax ka furan oo appeal ma jiraan. Marka la eego xeerka uu ku dhisan yahay ICJ-da ay ku dhisan tahay, laakiin waxa ka furan kaliya waa labada shayna hadda waa mid interpretation kala xiriirsan iyo dib u eegis lagu sameeyo. Labadan hadda anaga uma socono, waan aqbalnay xukunkii sidii uu yahay. Walaalaheen Kenya maanta madaxweynahoodii speech-dii iyo hadalkii ilaasha la socday ma fulineyno iyo mataqaanaa iyo howlaha noocaas kale taawa socda, laakiin anaga waxaan loo sugay waa milkiyadda dhulka inta yarta oo nalaga reebay. Marka laga tago milkiyaddii dhulka Soomaaliya loo sugay, haddii milkiyaddana loo sugayna ownership-kii Soomaaliya ku wareegay oo murankii, marka hore waxaan tahay stage muran aan ku jirnay, haddana waxaan joognay stage lahaansha ah
marka stage-ka lahaanshaha wuxuu na siinayaa in cid kasoo damac ka geli kartana dee sideeda inaan ula xisaabtano international law u raacno inay soo faragashato dowladda Kenya inay xukunka aqbashana aan ku dadaalno annagoo mareyna charterka axdiga qaramada midoobay oo security council-ka la isticmaalaya ilan articleka articlistka maxkamadda dhisayo 94 iyo 92 ka bilaa 96 oo xeerka axdiga qaramada midoobay wuxuu tilmaamayaa haddii xukunkii la fulin waayo majoriska security council-ka uu sameyn doono marka keliya waxaan un xaqiijinaynaa horta maanta inaan leenahay xuduud badeed caalami ah this is waxa waaye waa wax aan weligeed aan dhicin waaye xuduud badeed caalami ah oo annaga iyo Kenya noo yaalla oo caalamku dhan uu aqoonsan yahay oo maxkamadi soo saartay waa the biggest achievement oo aan gaarnay weeye dee markii uun maxkamad ay tagtana waxa weeye markii ay maxkamad ay tagtana waxa weeye arrintu kulli sidaad wax u darabtay uma wada helaysid marka waa qanacsanahay runtii xukunkaas waxaan kuga noqonayaa oo keliya un arrinta istraatiijiyada u baahan runtii istraatiijiyad bay u baahan tahay sidii go'aankan uu dhaqangeli lahaa shalay markaan maxkamadda tageenay bad lagu muransan yahay ayaa jirtay ee bad xuduuddeeda la yaqaano ama la ogol yahay ma jirin waxaan la soo laabanay badi lagu muransanaa inteeda badan amaba dhammaanteed marka laga reebo qaybta ere laga jaray in ay hadda sharciyan annaga gacanteena ku jirto marka taas waa libin in loo arko waaye iyo gurun ra-iisul wasaare aad u mahadsan tahay iyo tiimka khubarada awraalaha iyo xeer ilaaliyaha iyo dhammaan waa idinkaga mahadcelinaya mar labaad waa run howl bilow hadday noo tahay sidaan ku ballanayna ballanteenu waa markaad soo noqotaan inaad waqti iyo balan ila timaadaan iyo budget iyo istraatiijiyada saan u dejin lahayn diyaar dhinaciga diyaar ayaan ka ahay waxaan mar labaad idin leeyahay waa mahadsan tihiin waa guuleysateen waa guuleysanay dhammaan shacabka soomaaliyeedna wuu guuleystay waxaan idin leeyahay marka ugu dambeysa waxaan rabaa inaan allah subxaanahu watacaala u mahadceliyo oo guushaan nasiyay bilowga noo ah ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu guusha noo dhammaystiro annagoo nool oo caafimaad qabnana aan helno baddaas oo khayraadkeeda ilaahay una tuso billahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ayad ayaa u mahadsantahay si aad ugu adeegato premier wallet keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta